السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي ومركلي يولاشين مريان علي كسو دوادا جنالك نولوش قريقا ما شاء الله تبارك الله ولا لهي قاليقا جنالك كحيران دمانتين سور دوادا سور دوادا رمضان الكريم ما شاء الله تبارك الله الحمد لله الحمد لله على كل حال الحمد لله إلهي بام هذه شكر إسكالي نقو قارسية رمضان كان رمضان قير قبا الله نوغا إلهي عافمات قبطة نقوقار سيئة أيام هذه شغل إسكالي الحمد لله أيام لأن هاي مركة كوني يكو جير الله أيام هذه أسوغ ناطي الحمد لله ربنا بدن إلهي نقوقار سيئة عافمات إبرواقي بشبش إن شاء الله ودكوريشن كي أغو تلقلي رمضان الكريم ما شاء الله تبارك الله أصحابتي دقالي هي جنالك كحيران هذا أي أقرح بدن تهي إن أو ربضان كلاوينيو ما شاء الله عرورون أي دريمان إن guriga isbeddel uu ka dhacay in ay maxaa la dhijiray ii sheeg ay tahay bil barakeysan in ay tahay bil mutaysatay in la weyneeyo ma sha Allah tabaarakallah especially dadka naga jooga qurbaha caruurahaana waxay inta badan arkaan dadka u dabaaldegaya diimahooda oo markaas laga yaabo in ay gurigi ama banaankiisi ama gudihiisi ay decoration like that adunyo wax walba ku xirtaan marka sida loo dareensiiyay caruurahaena ay u dareensiiyeen dadka kala diimahooda ayaguna waa ilaa diintooda u dareemaan macaan ma sha Allah tabaarakallah oo aad loo weyneeyo oo ay arkaan in aad loo weyneeynaayo bisha Ramadaan ciida ma sha Allah tabaarakallah kulli waa inay ilmuhu dareemaan asxaabay leerna shidaayay faynu sahsa ilaabeena leerkooda shido soo marka calaay kulli xaal hadal badan hee haan ma buuxiyo أي سومالي دو أورنج جرتي سماها مركا ما شاء الله يسمعي سو مركا صحابي عرورتو وين اي دريمان ان اي تهي بالبركة مركو وين اي نقدر دريمان عرورتي انا ان شاء الله بإذن الله ان سيد لو قد ادعي اي او اركا يان دربية دا صورة دا كودا جن محل دي جري شاي موفية دا اوضان دادكو مركا يديمو دا بالدقا يان سيد الله وين ايو anaga maxaa naga reebay markii aan diinteena weyneyno Ramadaanul Kariim Eid everything ma sha Allah ilaahay awlaadeena ha noo barakeeyo laakiin waad ayay maxaa ii jiray ii sheeg ay qaali u tahay in ilmuhu ay guriga ku arkaan waxaanan arki jirin in ciidaha iyo Ramadaanka oo lagu weyneynayo oo farxad oo iftiin oo nuur oo qurux ah ma sha Allah tabaarakallah marka waa u jeedin decoration ka waa idin la share gareeyaa maleenaaya intaas kore ee iswadato waxaan ka soo iibiyay dukaankii waa idiin sheegay asxaab reer register waa taqaaniin downtownka ku yaalo oo maasha allah asaga un baa hayay maasha allah waxaan kaloo rabay inaan soomaalideena waa inay keenaan decorationada ramadaanka iyo ciidaha maxaa ka reebay dukaamaha u furan dharkii alaabtii wax walba waa la keenay waa in ay ku dhiiradaan reer register weliba magaalooyinka kale way hayaan waa inay ku dhiiradaan inay keenaan decorationka ramadaanka insha allah waxaan rajaynayaa message-kaygan inuu gaari doono iyagana almamun decorationka ramadaanka dukaanka kasoo share kasoo iibsada waa idinla soo share gareeyay layrkan iyo alaabahan kanana meel walba ayaa lagu gadaa dukaamada caadiga masha allah laakiin intaas kore ku qeexan tahay ramadaanul kariim masha allah islaamkum baa haya dukaamada aan amisoon iyana waa ku arkaa iyana way keenay masha allah amisoon mitirkeeda alaabihii aan ugu talagalay miiska cuntada ayaan ka dalbaday ilaa hadda ima imaanin sorry waxaa laga yaabaa berri toola insha allah inay imaadaan haddii ilaahay idmo oo ujeedin kuraasta iyo miiska alaabihii ramadaanul kariim aan ugu talagalay koobabkoodii saxmadoodii decorationkii dhan oo iswatay ayaan ka dalbaday weli ima imaanin I'm so sorry laakiin insha allah markuu ii imaado waa idinla sheer garayn doonaa haddii ilaahay idmo asxaabey qufac maxaa jira alda warka maadii diidan yahay waa badisamiya warka waa badisay marka calaayo kulli xaasil guriga waa inay caruurta ka dareemaan decorationka nuurka quruxda everything nadaafadda yaa la kala reebin hal isku wada xiro maasha allah aad ayaan u weyneynaa bisheena rabadaan iyo ciidaheena waana la ogyahay laakiin waa inay guryaha gudahoodana ka muuqdaan decoration ahaan insha allah biidnillah asxaabey marka waa ujeedin saanaan ka dhigay fadhigii waxyaabaha aan kusoo kordhiyey waa dareemi kartiin qadadii aan ka wada I'm sorry qadadii waa qaybtii jikada qaybtii qadada waaye ma ahan fadhigii ila socdo marka waa qaybtii qadada ani jikadeedii qadadeeda way kala go'ayn asxaabey ma isku dhex furno marka insha allah I hope inaan idinla soo sheer garayn doono
markaan helo alaabti kale oo ugu talagalay inaan kuraasta korkooda iyo miiska iyo oo wada same color ah oo Ramadaanul Kariim ay ku qoran tahay insha Allah inaan idinla soo share gareeyo hadii Ilaahay idmo aad u qurux badan insha Allah biin Allah hadan waxa tagayna fadhiga wixii aan ku soo kordhiyay fadhiga wax tiro badan kuma soo kordhinay insha Allah laakiin decoration yar aan soo kordhiyay asagana waa idinla share gareeyo doona insha Allah muhiimadu waxay tahay meesha rabnayna ku afurna caawa hadii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo sidaan ayaan u qurxiyay masha Allah tabaarakallah I hope afurki inuu Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo bishbash nagu gaarsiiyo koowi karajaf ma joogna afurna ma noo dhawee xarajeynayna insha Allah inuu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo anaga inta islaan ay hoodamba insha Allah biinillaah Ramadaanul Kariim ila socdo marka insha Allah masha Allah saxaabteyda qaaliga ah oo ujeedaan meesha subxaanka bedelay miiskaas oo saa'id ku ah oo ugu talagalay Ramadaanka dartiisa masha Allah yaa sheegi karo waxa miiska saa'idka ku ah TV-ga table-kiisa oo aan ugu talagalay Ramadaanka masha Allah tabaarakallah Muhammad Allah masha Allah tabaarakallah waajib ayaan ugu tahay inaan weynayno bisha barakeysan ee Ramadaan insha Allah biinillaah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay Ramadaanka Ramadaankiisa kale inta uu nagu gaarsiiyo caafimaad khayr barwaaqo iyo bashbash maal ii jiray masha Allah saxaabteyda qaaliga dhinacaana waa ujeediin saxaabay alaabtaas Ramadaanul Kariim laba xabo ayaan kasoo qaatay midna waxaan ku dhajiyay meesha cuntada lagu cunaayo midna fadhiga masha Allah decorationkaasna hore waa aragteen maanta Ramadaanka dartiis ayaa loo xiray ma aanan xirin ilaa markii meeshu ii yaalay geedkaasayto masha Allah tabaarakallah afaarihii calankii Soomaaliyana maanta waa la fujiyay waxaa lagu bedelay oo jeedin maahno Ramadaan masha Allah tabaarakallah waa daahira ee albaabka muraayadiisa yarta ah loogu talagalay oo waxa igu dhaganaan jiray calanka Soomaaliya laakiin hee hadda waxa imaatay qadiyad ka weyn masha Allah oo qaali ah oo kaal iska arag ah oo Ilaahay uu nagu manaystay masha Allah waa bisheeni barakeysneed ee Ramadaanul Kariim masha Allah tabaarakallah soo saxaabteyda qaaliga marka xogaa guriga dhiseynkiisa waxyaabo decoration wax lagu soo korkordhiyo wax laga bedelo aad ayay muhiim u tahay masha Allah oo caruurtana ay u anfaceysaa maanta jawigeena masha Allah aad ayuu u qurux badan yahay masha Allah saxaabey boorka saa u jeedaan waxaan kasoo wareejiyay darbigaas masha Allah maadaama TV-ga markaa dhigay uu darbiga aad ugu dheeraaday almaamuun waxyaabaha aan kusoo kordhiyay oo decoration-ka ah oo aan idinla share garaynin waxaa ka mid ah Allah iyo Ramadaan masha Allah Ramadaanul Kariim masha Allah tabaarakallah marka saxaabteyda qaaliga waa aragteen meesha cuntadana saa decoration-keedu u sharaxay oo quruxda badan leh kaala iska arag fadhigayga iyo qadada wax kale go'an yahay saa ku sheegay hore masha Allah tabaarakallah wa kasa dadac adamaalneyno tahay just waxa diyaarinaa ile space key decoration key si dag insha Allah ila idinkiis marka afur kala gaaro ayaano balana insha Allah caa waxa afurka kala igi doona insha Allah biin Allah saxaabey waxay noqotaa saan ayaan Ramadaanka u soo dhaweeyay masha Allah tabaarakallah oo guriga aan decoration ka ugu sharaxay waxaan dhahay qurxinta waxyaabaha lagu qurxiyo masha Allah Ramadaanul Kariim ay dhalay saxaabteyda qaaliga ay quruxda badan leh hadda ka heshay decoration-kaas qaybaha kamid oo kulligood waa wada jeedaan insha Allah waad la share gareyn doonaa dukaamada aan kasoo iibiyay hadii Ilaahay idmo insha Allah biinilla masha Allah tabaarakallah marka saxaabteyda qaaliga ah waa walaashiin maray calay oo marka la idin dhahayso Ramadaanul Kariim masha Allah tabaarakallah Ramadaanka Ramadaankiisa kala khayr iyo barwaaqo bishbash Allah nagu gaarsiiyo usna cimri aan ku dhamaysan Ilaahay hana siiyo insha Allah biinilla wa walaashiino marka la idin leh assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.